ولدي محي هيتي بروتوكول كاتمي وي اكتوي دراسيديسي امني يو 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 كمباسيتي مدنا مالي الا يلا هدو هدالا يدا برتل مامن صديدو اول بوغو ولدى برغا اي فريكو غود نويدو اي دولدو وحقبت كيدو لوغا ان وارين اد لوغن هو هدالا يدي يلا هدين hudheeladaas xafladaha lagu qaban karo dawadiyal ee halkan aan ku suganayo magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ee hadda barbarkayga wax fadhiya siyaasi Ahmed Muuse Sakaaro oo kamid ah siyaasiinta ee magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ee soo dhawow ugu horeyn ee Sakaaro ee madaxweynaha maalmihii u dambeeyay waxa uu ku suganay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ee safarkiisa madaxweynaha maxaad kala socotaa waa dhawayeen ayaa leh safarka madaxweynaha iyo kulmiye si dhawaan loo socdaa runtii waxaan oran karaa magaalada waxay ku soo kordhiyeen qodobba waxyaabo aan hore dawoolin waxay ku soo kordhiyeen oo koow ka aha gawaadhi iyo inama dharcada oo suuqa qoryo isku yeerinaya oo magaalada xafar iyo orod iyo qaab xun aanay lahaan jirin leh oo dadka amnigiisii hay haytay ay lafood uga baqeen waan oran karo dad dhar cad oo qoriyo iyo baaskoolada iskula baxaya reer burca hore uma yaqoonin waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dadka iyo dadka reer burca aanay isku dhicin oo ay amni naga baxeen baan ilaahay ugu mahadnaqayaa warwar badan baa iga hayay inay reer burca oo aan dhaqamada lahayn iyo dadkaasi inay isku dhacaan warwar badan baa iga hayay runtii waxaa wax ilaahay loogu mahadnaqaa inay kuwaasi iyo qolada kulmiye ay si nabad ah magaalada ay uga baxeen iyagoo aanay dadka shacabka iyo qolyaha ee suuqa qoryaha isku yeerinaya aanay isku dhicin oo wax ilaahay loogu mahadnaqo waxa kaloo aad loola yaabo oo runtii ay nagu soo kordhiyeen hudheelo magaalada ka mid ah oo dadka deegaankaygu iyo hudheeladoodu ay leeyihiin in inta jaamacadii loo kireeyey la yidhaahdo security-goodu sax maaha oo jaamacadda lagala noqdo oo burca la yidhaahdo qayb ka mida burco ayaan sax ahayn oo xaflada lagu qabsan karin oo madaxweynuhu imanaynin hudheelka Barkulan la yidhaahdo in jaamacadda inta loo kireeyey haddana dib looga celiyo oo la yidhaahdo waa qoladii maxay haytay protocol ka timi way eegto way daraasadeysay amni iyo capacity midna ma leh in la yidhaahdo hudheelada yada la bartilmaameysadayado awalba gobolada bariga ay fariku gudnaydo ay dawladdu waxqabadkeedu la ogaa waa arrin aad looga naxo reer burcana intaan dareensanayn waan dareensiinaynaa waanan u sheegaynaa inay arrimaha noocaasa reer kulmiye iyo madaxweynihii hoggaaminayay ay noola yimaadeen oo hudheelada yadii yidhaahdeen hudheeladaas xafladaha laguma qaban karo oo lacagtii iyo maxay tahay dee xafladdiiba dib looga celiyo waa arrimaha noocaasi baa jira waxaa kaloo uu nagu soo kordhiyey xarikajar ummadda shacabka ay iskoodu qabsatay oo ardaydu bixisay iskuullada ay bixiyeen iyadoo kuwii hore ee briishkii hore uu dhagax dhigay uu weli sidii u qabyo yahay runtii waa wax la aad looga xumaado waxaan odhan karaa safarka iyo qolada kulmiye isjiidanaysaa waxay nagu soo kordhiyeen dhaqamaan horow lahayn waxay la yimaadeen waxtarlaan waxay ula yimaadeen ummadda maxay haytay dee inay hudheeluun intay xaflad ku qabsadaan ay ka been abuurtaan oo waxqabadkoodii hore iyo dhagxaantoodii hore iyagoo ay tallaabo inoo yimaadeen waxa kaloo aan xusud mudan dadka deegaankayga magaalada la yidhaahdo qorlugudiyo dadka deegaanka galbeedka buuhoodle wax kale daayo hagrasho la hagraday daayo xataa waxa cuqaashiba lacagtoodii laga xayra ay ka xayrantay alaanada arrimaha noocaas oo dhan baan dee xusi karaa waa sida way waxaad carabaabday in waxweyaan hotelada qaar ka mid a aanu madaxweynuhu ama brotokoolkiisu dhaheen securitima ka madaxweynuhu hadda uu lagu qabtay xafladda iyo ka aadudooda sababa miyaanay labadaba barco ka olin maxaa ay ku kala duwayn taa iyagaa la weydiinayaa laba hudheeloo burca ku yaallo labadeeda kore ku kala yaala anigu iyadoo aanan degaan ahaan u diidanayn haddana waxay ahayd mar haddii hudheelka xafladda loo diyaariyey oo bararkii lagu dhajiyey in loo daayo aan la kala midabta korin bay ahayd
تا عدة سيدا أوجا شيء كلا تلمانتي إن أما بركت كل كه كسب بحده أما مدحونا كسب بحده أما وسيرة الرير برع كسب بحده وحلاه وسيرة الرير برعو يدو أما قالذي ني شوكتان يدو أي دكان كيني هاي أيا سيدا لولا رقمي هو دلذي ني يو يدت كي عاد وسيرة هو هاي دين وحني دورنا لها واللي دنوجي رير برعو دنوجي مركا لقي ما تطع مدحونا وين تبطن وبرعك صارنا نقضوا waxaad mooda xiliyada kampaynka iyo wax weeyaan inay aad burco loogu soo noqdo burco wax weeyaan xaflada lagu qabto ee xiliyada wax weeyaan kampaynka laga baxana burco leeylaawo idinku miyaanay taas ku muuqan ma way muuqataa wax weeyaan bilowgii hore waabaan soo deer rabac way ogaayno way deey ogaayni waxa imka noogu daray lugeyo lugeyaan hore u jirno lugeyadaasan lagu daray lugeyada aad arkayse ah dhagax beena orod iyo ما هي تي نمدر عدو سرينا يا ما هي هاي توي هو دلنا يا ديو اللي دادا أم نيمة شرو أما إن كم بس تيملة ما هي تي وحياة بها صور دم بانو لوجود دراو سعيد بانو لوجود درا أول ده حفلة ده أنت نلوجو خمسة دابا نلاقي عشري لكن يمكن سعيد بانو لوجود درا كاسي واحد وها سياسي أحمد موسى سكارا أو ريسكار وسيني تلفش كعالم عد كبري أفريقيا مقالة برعو ويان لعبد الله يجمع سي بي اي تي في مقالة برعو ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121